gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa walwal ka muujiyey sida ay saameynta ugu yeesheen al-shabaab shaqaalaha iyo gaasimayaasha guud ee gobolka banaadir. gudoomiyaha waxa uu caradka ku dhuftay in ay weli xarunta gobolka ay ka jirto cabsi ku aadan in uu dhaco weerar la mid a midkii lagu dilay gudoomiyihii gobolka banaadir allaha u naxariistay injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso oo dilkiisa ay fulisay haweenay agaasimo ka ahayd xafiis ka mid a xafiisyada dowladda hoose. waxa uu sheegay cumar finish markii uu xilka qabtay in agaasimo kale oo ka mid a gobolka banaadir uu qorsheeyey in uu geysto weerar la mid a kii lagu dilay duqii hore ee caasimada muqdisho laakiin ay ka hortageen hay-adaha ammaanka. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay, iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey midna. bishii toddobaad 24-kiidii maxaa ka dhacay xarunta gobolka banaadir waad xasuusitiin soo ma? waxaa ku dhintay gudoomiyihii gobolka banaadir duqii magaalada muqdisho ha ku dhintay. waxaa ku dhintay 7 agaasime ayaa ku dhintay, 3 gudoomiye degmaa ku dhimatay. waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime kamid ah agaasimayaashi inuu isqarxiyey. markaan anigu imid kadibna agaasime kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. baaritaanka marka la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay, kadibna waaba qirtay. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Durban ee dalkaasi Koonfur Afrika xilli halkaasi uu kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa. dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ammaanka deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Galgaduud. Rijaal Cabdi ayaa dhammaystiraya warkan. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska ayaa gaaray deegaano hor leh oo ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaasi horey ay u joogeen ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay guud ahaanba ammaanka deegaanka Godoon iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi ay ka howlgelin doonto ciidamo booliisa. dadka deegaanka ayay kula hadleen deegaanka Godoon mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen inay wadaan qorshe ballaaran oo qeyb ka ah in deegaanada ay gacanta ku hayeen ururka Ahlusunna Wal Jamaaca guud ahaanba lagu wareejiyey ciidamo booliis oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo marka ugu dambeysa loo bedeli doono ciidanka booliiska maamul goboleedka Galmudugga. taliyaha qeybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Qooje oo hogaaminayay ciidanka gaaray deegaanka Godoon ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ballanqaadayso inay la wareegto mas-uuliyadda amniga deegaanka. haddaan ka gudbo soo dhawaynta kadib, waxaa rabaa inaan laba kelma ka hadlo ilaahdo laba kelmadood gudaha waxay tahay deegaanka iyo amniga iyo horumarka laga sheekeeyey ee degmadu dalbatay. taas waxaan dhahaynaa mas-uuliyad na saaranayo dadka shacabka amnigooda maanta halkan jooga iyo mid maqanba inaan mas-uuliyadda qaadnaa dilayo. farsamada lagu amniga lagu sugayo qaybta iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka Soomaaliya ciidamada qabanka sida waa wax loo tarbaya anaga waan qaadi doono, laakiin waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda ah amniga deegaanka laga bilaabo maanta annagaa mas-uuliyadda saqaadana dilaada. waxaan rabaa kale inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey guud ahaanba la wareegtay amniga degmooyinka Mataban, Gureceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay hore u joogeen ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca kadib markii dowladdu ay la wareegtay ciidanka Ahlusunna. dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka inaysan u cadaalad doonan maxkamadaha ay maamulaan Al-Shabaab. faysa cabdi warsame ayaa faahfaahinaysa warkan.
dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka garsoorkii cadaaladda u doonta ururka Al-Shabaab in ay joojiyaan isla markaana ay ku kalsoonaadaan shaqada ay wada dawladda dhexe ee Soomaaliya ah dib u habeynta hay'adaha kala duwan ee garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in garsoorayaasha maxkamadda looga baahan yahay in ay kasbadaan kalsoonida shacabka si aysan u aadin meelaha ay joogaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dawladda ay leeyihiin shacabka isla markaasna ay muhiim tahay in aysan meelo kale aadin inta la saxay qaladaadka dhanka garsoorka. Waxaa jooga marka garsoorka, garsoorkiina hadda waxa ugu sareeya gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaa waa maxkamadda Rafcaankii, maxkamadda gobolkii, maxkamadda degmooyinkii. Ilaa taas laga gaarayo, waxa waajib ah oo ayagana ogsoon yihiin inay kasbadaan kalsoonida shacabka si shacabka ay u aadin meel kale. Waa in laga fogaado waxa la xiriiro musuqmaasuq, waxa la xiriiro cadaalad darro, waxa la xiriiro maaragtay waxaasna in laga fogaado. Shacabku waxay u baahan yihiin inay helaan garsoor hufan, inay helaan in loo fuliyo go'aamadii ee garsooriyaashi gaareen. Go'aamadaas fulintoodana dabcan garsooriyaashi keli kuma xiran, waxaa soo galaya boolis oo ayagana hay-adii oo dowladda ahayd oo qaab la sameeyay fulinti. Marka xukuumadda la gaara ay gaaraan garsooriyaashi marka in si degdeg ah loo fuliyo, waxyaabaha keenayo inay aadaan dadka meelo kale oo sharciyeysaneen oo ka fog dowladnimada inay aadaan xukunka la fulinin dhibaatuu keena, xukunka waa in loo fuliya. Marna ma noqonayso qofka inuu yiraahdo dowladdeydan cadaalad ka waayay meel kale aan aadayo. Marna ma noqonayso arrin oo maaragtay sharciga. Sharciga marka oo dowladda u dejisan, muwaadiniinta dowladda mas-uulka ah, dowladdana cadaalad ha ka soo raasato. Garsooriyaasha maxkamadaha ee dowladda ayaa qaarkood lagu eedeeyaa inay qaataan laaluush, taasi oo keentay in shacabka ay kaga eexdaan dacwadooda. Garsoorka ayaa ka mid ah hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada uu saameeyey burburkii dalka ka dhacay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya cadaadiskii ay ku haysay hadda ay u weecisay ama ay ku bilowday madaxweynayaashii hore ee dalka. Cali Xasan Cali haynoo dheereeya warkan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo ka dhacday dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya cadaadiskii asiga ay ku haysay hadda ay ku bilowday madaxweynayaashii hore ee dalka xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay madaxweyne Farmaajo in cadaadis aan isaga markii hore lagu sameeyin xilligii uu xildhoonka ahaa uu hadda cadaadis ku sameeyo madaxdii hore ee dalka. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladda ay ka doonayaan inay u diyaargarowdo qabashada doorashada, waxa uuna intaa ku daray inay mucaaradkooda ay arrintaasi kala shaqeynayaan dowladda. In la xiriiriyo la sameeyo xiriiriyo howlaha doorashooyinka sidii doorasho loo qabalahay anaga ujeedkeena ahayba madalidii horena saasaan usoo jeedinay nool ku marti qaaday tana saasaan usoo jeedinay kuwa dambaasa usoo jeedin doona, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ilaa laga gaarayo laga qabanayo doorasho, taas in laga wada shaqeeyo. Waan cambaaraynay, waan kasoo horjeednaa, waa qalad waxa anaga nool ku hayay iyo wax lamida oo kasii daran waay dhibkaasoo kale anaga waa nool ku hayay oo waxaa qabso weynay, waa dhaqaaq weynay. Hadda in dadka dalka madax ka soo noqday oo ogolaa Farmaajo markuu asaga tartamayay inuu xor yahay maanta inuu xanibo waxay asaga tusinaysaa foolxumadiisa. Runtii aadan arrintaas uga soo horjeednaa. Dhowaan ayay ahayd dowladda markii ay is-horistaag ku sameynaysay diyaarad ay madaxweynayaashii hore ee dalka la socdeen, taa oo ku wajahneyd magaalada Beledweyne ee xarunta magaalada Beledweyne, halka oo ay u wadeen gargaar ay ugu talagaleen dadka ay saameysay fatahaadda wiiga shabeelle uu ka sameeyey Beledweyne. Waxgaradka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in mar kale uu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso kadib markii ciidanka maamulka Puntland iyo maleeshiyaad hubaysani ay ku dagaalameen magaaladaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimada oo kulan ku yeeshay magaalada
boosaase xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa ka dhawaajay in madaxweynaha Puntland ay ugu baaqayaan in uu joojiyo ciidamada dheeraadka ah ee uu ku soo daabulayo ama ku daabulayo magaalada Boosaaso, taas beddelkeedana loo baahan yahay nabad. Wagaradka waxa ay ka digeen ficilada socda dowladnimada ayay ku baaqeen in ay la suurad xumaynin. Dacdooyinka qaarkoodna waxa ay ku tilmaameen in ay ka walwalsan yihiin. Midnimada iyo wada jirka ayay ku baaqeen odayaasha iyo culimadiinka magaalada Boosaaso ku shiray in la adkeeyo, waxaana ay sheegeen in maamulka Puntland ay leedahay cadowyo badan, sida ay yiraahdeen ayna tahay intaas waqtiga la geliyo. Xukuumadda iyo madaxdeeda ayay ku sheegeen in lagula xisaabtami doono ficilada qaarkood oo ay tahay in ay garowsato muhiimadda ay leedahay deganaanshiyaha dalka. waxaan xasuusinayaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi, khayrukum man yurjaa khayruhu wayu'man sharuh. Xadiidka waxaan xasuusinayaa dowladda. Nebigu waxa uu yidhi, waxaa idinku khayr badan kuwa khayrkooda la rajeeyo sharkoodana laga nabadgalo. Wa sharukum man laa yurjaa khayruh walaa yu'man sharuh. Waxaana idinku shar badan kuwa aan sharkooda laga nabadgelin khayrna laga filan. waxaan u soo jeedinayaa dowladdu inay ku sifaysnaato kuwa khayrka laga filanayo. Waxaanu rajaynaynaa marka dhibaatadaas inaanay intaa dhaafin. Si gaara waxaan ogeysiinaynaa dowladda, waxaan ogeysiinaynaa beelaha degan Bari ama Puntland, meel kastay ka degan yihiin, maxaa yeelay magaalada aan joognaa Bari keliya ma leh, Puntland oo dhan baa leh, ama Soomaaliya leh, ummad oo dhan baa isugu timi. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay qaadato baaqa kasoo yeeraya dadweynaha nabadka taliska ah oo ku talinayo inay dowladdu qaadato nabadgelyada oo aanay ciidamo ku soo daabin gobolka Bari, ay talooyinka dadweynuhu u soo jeedinayo ay qaataan oo dhigan nuglaadaan. Iminka qoryaha sita ku soo diyaar garoobay Boosaaso dana idinkuma jidho, dadka degana uguma jidho, islaamkana uguma jidho, dowladdana uguma jidho, dad la socodkana uguma jidho.